shirku danjiraayda sidooda jirka ugu qabteen magaalada Gabeley xarunta gobolka Gabeley dhalinyarada ku boobay ururka dangarad oo ah urur ka jira inta badan deegaanada hoos imaada gobolka Gabeley degmo ilaa tuulo isla markaana si weyn ugu dhaqdhaqaaqay dhanka arrimaha bulshada ay waxay u shaaciyeen inay kala noqdeen kalsoonida iyo sidoo kale taageeridii hore ugu babacdhigeen xisbiga xaakimka talada haya kurmiye xilligana ay ku biirin doonaan xisbiga cadaaladda iyo dareelka u cid waxaan dhanka kale fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyaguna si weyn cabasho uga muujiyay xubna ka tirsan golaha wasiirada oo ay tilmaameen in dhaqaalihii shacbiga si gaar ahna u fuuqsanayaan waa sidii hadalkooda u dhigeen waxna ka mid ah hadalladoodii sidan dangarad waa talada ay ku mudowday dhalinyarta gobolka Gabeley waxa weeyaan ururka dangaran oo wada shaqayn la lahaa xisbiga kulmiye oo midda koowaad ee maanta wada shaqayntii dib ayay uga joogsadeen dadka xun mas-uuliyiinta xun ee maanta aan ummadda u naxayn sixir bararka iyo dhibaatada waddanka ka jirta aan indhaha ka qarsaday bulshada ayaa keentay maadaama ay bulshadu tahay beertii ay ka soo baxayeen dadku waana sii darra innaga inagu dhacday iyo dulleyn qaabka aynu wax u soo dooranaana waa qalad qabiilnimo waxba ku dooran mayno xisbiga qurmiyana qabiilnimo ma doonno waa inaanu ka tagnaa qabiilnimo ee qof caqli lagu doorto ayaanu doonaynaa ka dhakhtarka jiifa ee xanuunsanaya madaxweyne iyo ka waalan emiirkiisii qabin iyo waratada iyo miskiinka iyo kabaadiyaha jooga abaaruhu haystaan intuba way u siman yihiin hantida qaranka may maanta cid gaara isku koobtay talabaad waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabeleyna ugu baaqayaa in ay xisbiyadaasi qaranka ay taageeraan Faysal Cali Waraabe xisbigiisa ta kale waxay tahay injineer Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu lix jeclada badan leh musharaxiinta maanta dalka taagan amba siyaasiyiinta dalka jooga oo dhan waa ninka ugu lix jeclada badan leh Soomaaliland darnimada ee ka daba hadlaya sharciga marinaya inuu yahay injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga uu cid sidaa daraadeed ururka dangarad waxa uu iskugu biyo shubtay oo uu taladiisii codkiisii iyo taageeradiisiiba la garab taagan yahay xisbiga uu musharaxa ka yahay Faysal Cali Waraabe sixir bararba waddankii ka dhacaya abaaraha socda waad arkaysaa wasiiradaadii sidii wax u boobayaan waad arkaysaa fuudku nin walba gashaday meel walba waa aan tirtaa la ummadda taalo madaxweynaha waxaan ku leenahay adoon ku ixtiraamano bal ummadda soo hor istaago dee dadkan qanci oo la hadal oo ummaddaadan ku tagrifalaso hantidii ummadda wax ka qaba madaxweyne haddaanu markaanu anagu dhalinyarahaan ururka ee dangarad aanu wax isla rogrogni waxaanu qiimeyn ku sameynay inuu xisbiga uu cid yahay maanta ummaddan uu dan u yahay annagoo ah maanta ururka dhalinyarada ee dangarad tal mashruuc oo ay odhan karta xukuumadda xisbiga kulmiye faanka tv-yada ku wareerisay iyo miidiyaha waanu ka qabannay gobolka ha sheegaan ta kale kulmiye wuxuu odhan jiray waa la tahay udub way tegayaan la tahriibin cilmi baaris aanu samaynay ama aanu u kuurgalnay dadka iyo bulshada waxaanu ku xaqiijinaynaa ama aanu la taaganahay inaan 1% dhalinyarada gobolka aan shaqayn waxaanu halkan ahbalyo iyo boogaadin uga tiraynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe waanu leenahay waa ninka keliya ee ehlu taqwa walmaqfira lagu tilmaami kara maanta intaa hoggaanka dalka u taagan duulka ah wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay siyaasadiis laga aqbalayay saxteeda waa Faysal Cali Waraabe lama sheegin waan aad baan ugu taageersanahay go-aanka u qaatay dee sharcigaa waxaan leeyahay sharcigu sharciga waa loo siman yahay dee sideedaa loo fuliya hawsha hormuudkii ama muunadii dhalinyarada gobolka inaanay xisbiga kulmiye wax dana iyo wax rajo ah oo bulshada uu u soo wadaa aanay jirin maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaanu kalsoonideedii kala noqonay haddaanu nahay ururka dangarad xisbiga kulmiye oo aanu dib u soo noolayn doono ururka cadaaladda iyo daryeelka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid